shirkadda isgaarsiinta Gulis ee magaalada Laascaan ayaa lacag ay ugu tala gashay abaaraha ka jira gudahaanba gobolka gobolada Sool iyo Xaysimo ku wareejisay gudiyada taakulaynta abaaraha ee gobolada Sool iyo Xaysimo. Waxaan ugu horreyntii halkaas ka hadlay gudoomiyaha shirkadda Gulis ee gobolka Sool Sheikh Aadan Cali Nuur isagoo sheegay in $10,000 ay ugu tala gashay inay kaga qayb qaadanayaan taakulaynta abaaraha gobolada Sool iyo Xaysimo. Waxaan u mahadcelinayaa Ilaahay subxaanahu wa ta'ala. Marka labaadna waxaan u mahadcelinayaa gudiga abaaraha shirkadda Gulis Telecom waxay ugu deeqday inay kaga qayb qaadato walaalahooda tabaaleysan ee abaaruhu aafeeyeen gobolka Sool, Buuhoodle iyo gobolka Xaysimo, inta deegaanka gobolka Sool ilaa Orboogays, inay ku deeqdo lacag $10,000 ah. Waa igu talagashay biyo dhaan 400 booyadood oo runtii waana ka yaraan kartaa, waana ka kordhi kartaa, dee duruufaha booyadaha iyo biyuhu isku mid maaha. Lacagtaas ay ugu talagashay dadkooda walaalaha ee dhibaataysan inay kala qayb qaadato. Waxaana ka mid tahay dadaalada dadka muslimiinta ah iyo dadka soomaalida ahi runtii ay kaga qayb qaadanayaan taakulaynta dadkooda dhibaataysan. Ma aha waxay ummadana ammaan kaga doonayso iyo sharaf, laakiin waa waxay dadkooda ugu turaso waxay awoodo. Shirkadda waa shirkad ganacsi oo faa'iido laga sugayo, marka waxay awoodeeda inay intan hadda $10,000 bixiso. Intaasaan insha allahu tacaala saaka ku wareejinana gudiga abaaraha oo gudoomiyaha Sheekh Axmed Maxamed Salabaan insha allahu tacaala iyo odayaasha kale la fadhiyaba. Gudoomiyaasha gudida abaaraha gobolada Sool iyo Xaysimo ayaa uga mahad celiyay shirkadda lacagta ay ku wareejisay ee ugu tala gashay abaaraha gobolada Sool iyo Xaysimo. Aan u mahad celinaynaa shirkadda Gulis isgaarsiinta oo deeq aad iyo aad u qiimo badan maanta halkan nagu gudoonsiisay. Deeqdaas waa tabarucaad ay ugu tala gashay inay kaga qayb qaadato howlaha abaaraha iyo biyo dhaaminta gobolka Sool iyo meelaha gobolka Sool ku dhow sida Buuhoodle iyo Xaysimo iyo gobolka Sool intiisa oo kale oo dhan oo deegaan aad u ballaadhana. Ayay waxay maanta tabarucaad ay halkan ugu soo gaarsiiyeen lacag dhan $10,000. Lacagtaas oo meelahaas loogu talagalay in biyo lagu dhaamiyo una soo qorshaysay. Haddaan nahay gudiga taakulaynta arrimaha abaaraha gobolka Sool, waanu u mahadcelinaynaa shirkadda iyo shaqaalaheeda iyo mulkiilayaasheeda iyo saamilayadeeda iyo cid walba oo markaa hawshaas ka qayb qaadatay. Ilaahay waxaan leenahay fi miisaan xasanaatikum yowm alqiyama, Allah idinku labalaabo, idinku boqol jibaaro waxa aad baxsateen, caruurtiina iyo reerihiina iyo dantiina akhriyo, mid adduunyaba Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ku hagaajiyo. Anaguna waanu dadaalaynaa insha allahu tacaala oo sida ay shirkadu u qorshaysay amaanada noogu dhiibtay inaanu dadkii lahaa iyo meeshii loogu talagalay iyo qorshihii ay u dejisay inaanu ku gaarsiino ayaanu ballan qaadaynaa insha allah. 2017 kaga gudoomaynaa gurigan xarunta u ah shirkadda Gulis oo isagana ay maal gelisay ahna dhaqaale ka mida kusoo kordhay gobolka oo shalayba deeqaabku ahaa maantana inta biyaana uu yahay ay muuqato. Shirkadihii hore iyagana Ilaahay baa mahadle, waanu u mahadnaqaynaa goolkii koowaad oo ay dhalisay Telecom, Gulisna way noo dib dhigtay. Haddeer goolkii koowaad bay dhalisay, waanu ka filaynay, waana shirkad wadaniya. Waxaanu rajaynaynaa inay goolal kale oo badanna ay dhalin doonto insha allah. Waxaanu ognahay oo sheegayaan waxaa maqariyo kuwii dhaqaalaha laga rabay ee xilalka u hayay ee maxaa ku yidhaahda cashuurahooda qaadayay ayaan u naxariisanin oo iyagii wax doonaya ummad baahana Ilaahay unbaa wax gaarsiin kara. Waxaan u mahadnaqaynaa shirkadda Gulis sida taakulaynta lacagta badani ay bixisay, Ilaahay khayr ha ugu bedelo, subxaanahu wa tacaala meesheedii waxsan ha u geliyo, Allah subxaanahu wa tacaala khalaf khayr qaba, Ilaahay isagaa wax barakeeye, Allah ugu bedelo wax wanaagsan ha u dabamariyo. Salaatu wasalaam calaa rasuulillahi sallallahu calayhi wasalam. Waan u mahadcelinaynaa shirkadda Gulis oo nasoo gaarsiisay biyahan $10,000 oo lacag ku deeqday gobolka Sool ay ku jirto Xaysimo iyo Cayn. Marka waxaan leeyahay Ilaahay wax khayr haynu ku bedelo, meeshaad ka soo saarteenna Ilaahay wax fiican haynu ku bedelo. Shirkadda Gulis ayaan u mahadnaqaynaa nasoo gaarsiisay, iyadoo ayan ahayn markii koowaad ee ay waxtar soo gaarsiiso. Siyaabo badan baa wax la soo taraa gobolka Gulis, deegaamadan ay maaragtay abaaruhu aada uga jiraan ama gobollada oo isku mid ah isay ugu gurmato oo kale.
شركه جوليس لانتي ذا جوال كسول المقاله لاس عنا يا دوان كيرجل سجدها مقاله لاس عنود اسمع عسري يا يقول تلقى شيء مع ميشي كاسو كيقب قالتي بلعب مقاله لاس عنود وبرخ العمر احمد ربان تقرن كتمرد الصومالي لان لاس عنود